mahadnaqaan madaxweynagaanu u mahadnaqaan malmalaato bahato shacab walba liinka manaysanay aan ka mahadnaqaan malagadaanu u mahadnaqaan sidii milaamilaytiyan milindadoo torsho lay ka milagaayeen aan ka mahadnaqaan minkaan baarlamaanka aan mahadnaqaan minkaan baarlamaanka aan mahadnaqaan membagdua marba aftiga meermidow man dheereey guwa lankii aadan aan mahadnaqo ay meel erey ilaahay mag mahadnaqo maamulkaana koonfur galbeeda meelu mahadan ku jeediye maamulkaana koonfur galbeeda aan mahadnaqaan madaxweynagaana aan mahadnaqaan malmalaato bahato shacab walba liinka manaysanay aan ka mahadnaqaan malaagadaana aan mahadnaqaan sidii milaamilaytiyan milyoondada tolsho lay ka milagaayeen aan ka mahadnaqaan ma jira lankii erroon sidii malaakaskii aan mudkuleyl dhawaayo maana koobi leylan dirow yaan ka mahadnaqaan minkaana baarlamaanka aan mahadnaqaan ma sheer yari iyoonay aamusnaaga aan ka mahadnaqaan sidii maalin i kitaabtisan madaxweyne mooshinlan ku sheenanay aan ka mahadnaqaan maxkamadaana koonfur galbeeda aan mahadnaqaan masaakiintii militeeriya la boobay masaar lahagageliyey maal ku qaadowka aan ka mahadnaqaan maamulkaana gobolka aan mahadnaqaan masaakiintii militeeriya la masahay miilkanan liima kan siinay aan ka mahadnaqaan min dheere minneapolis min dheerkii hagan aan ka mahadnaqaan maamulkaana degmada aan mahadnaqaan masaakiintii moolmad oo maalgelin la siiyaa aan ka mahadnaqaan masaakiintii maqor imaanyo oo la meermeeriyey aan ka mahadnaqaan minishin bidaano aan mahadnaqaan minishin bidaano aan mahadnaqaan madii meheradan ay ka qoyaan milyan noo qaado madaxdii oo nahaano macna aan lahayn lay makan siiyow ka aan ka mahadnaqaan minshan min kor saaradeen aan ka mahadnaqaan musuqmaasugona nin meel deenye una dhonqnanay magaygeen aan ka mahadnaqaan musuqmaasugona nin meel deenye una dhonqnanay magaygeen aan ka mahadnaqaan makaadadii awdiin sidii magaalahan liimaalgeli kasa dheer oo macluul ee berdaal oo mantow ee buur hakaba oo maala dukaato la kama maamulow goofgudud oo maablantownaynen aan ka mahadnaqaan goofgudud oo maablantownaynen aan ka mahadnaqaan.